magaalada laascaanood i xarunta gobolka sool waxa ka dhacay kulan ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ah ee buu hoodle iyo sida oo kale gobolka sool waxa kulankaasi ku wehelinayay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalooyinka laascaanood taleex iyo sidaoo kale xudun kulankani ayaa waxa uu daaha ka rogay qodobo badan oo ay shacabku ka warwarayeen sidoo kalena medmadow ku jiray waxaana aynu kusoo koobi doonaa qodobo kasoo baxay warbixinteennan madal afargeesooda oo ka dhacday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxa ay kulmisay dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah ee kasoo kala jeeda magaalooyinka laascaanood talee xuddun iyo sida oo kale buu hoodle waxaana ay noqonaysaa markii koowaadi ay isugu yimaadaan sidan xildhibaanada kasoo kala jeeda deegaamadan kala duwan waxaana ay ka soo saareen saddex qodob oo shacabka deegaamadaasi dan u ah nabadgelyaduna ay ku tamarinayso nabadgelyada iyo xasiloonida ah gobolka sool in lasii adkeeyo oo ay shacabku ka qayb qaataan sidii salka loogu dhigi lahaa xasilooni lagu naaloodo ayaana kow ka ahayd qodobada ay ku falaqeeyeen shirkoodan taniyo wax weyn ka qabanaysa dhiirigelinta shacabka iyo sida oo kale koruqaadida qadiyadda jamhuuriyadda somalilan ee deegaamadaasi laba inay xukuumadda somalilan u tafaxaydantahay sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinkii ka dhacay toddobaadadiina soo dhaafay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo madax dhaqameedka ah iyo xukuumaddu ay gacmaha ishaystaan na hal waara laga gaadi doono qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeye ah ee ay shirkooda ku falaqeeyeen xildhibaanada tan matelayey shacabka deegaamadatan ayaa waxa u ahaa xiisadii laga aloosay magaalada laascaan oo dadkii ku barakacay in sida ugu dhaqsaa badan wax loogu qabto sida oo kalena ay ugu soo noqdaan magaaladoodii iyo hoygoodii iyada oo xukuumadda somalilan ay hay-adihii ugu badnaa u sii deysay deegaamadaasi si ay dadkaasi u gacan qabtaan war-saxaafadeed iyo sawiro isku lifaaqan oo lagu baahiyey degelka ay ku leedahay wasaaradda arimaha gudaha baraha bulshadaah ayaa waxa ka dhex muuqanayay xildhibaan faratoon oo si weyn saamayn ugu lee deegaamadaasi oo shirkaasi qayb ka ahaa nabadgelyada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka soola ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasoo wanaagsanaanaysa waxaana ay shacabku ku naaloonayaan xasilooni wakhtigan xaadirka ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu jirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaalkorka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiild howlfudaydiyahaaga maaliyadeed